waxaa maanta xorriyadiisa dib u helay muddo sanad iyo baras cabdimaalik sheekh muuse oldoon oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku xidhnaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland kadib markii ciidamada Somaliland ay ka soo qabteen 17 bishii Afraad 2019 magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer iyadoo ay Somaliland ku soo wadeysay biyo kala duwan oo la sheegay inuu ka galay gudaha Somaliland. cabdimaalik muuse oldoon ayaa u mahad celiyay cid kasta oo ka qayb qaadatay deyntiisa iyo inuu dib xorriyadiisa u helo ugu horeeyaan biyada mucaaradka ee wadani ucud hay'adaha xuquuqul insaanka kuwa samafalka iyo waliba sidoo kale bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan. maanta ay taariikhdu tahay 15 Shawaal 1441 Hijriya oo waafaqsan 6 bisha 6 2020 anigoo la xiray magaalada Burco laga soo qabtay taariikhdu markay ahayd 17 bishii Afraad ee 2019 maanta xor baan ahay ilaahay baan u mahadnaqaya laka alxamdu ya rabb hatta tarda walaka alxamdu idha radayt walaka alxamdu ba'da rida ilaahay baan u mahadnaqaya mahadnaqan la soo koobi karay waxaan idin sheegayaa haddaad isweydiinaysaan qaabkan ku soo baxay waxaan ku soo baxay cafis madaxweyne ayaan ku soo baxay halkan waxaan uga mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay soo deyntayda ma magacaabi karayo waa badan yihiin aad bay u badan yihiin si gaar ah waxaan uga mahad celinayaa oo runtii yani waxa weeye goolkii ugu dambeeyay dhaliyay gudoomiyaha xisbiga wadani mudane cabdiraxmaan cirro oo runtii ku dadaalay inaan xorriyadeedii helo waxaanan ilaaweyn oo isaguna ka qayb qaatay gudoomiyaha xisbiga ucud injineer Faysal Cali Waraabe oo isaguna siideynteedan ugu dambeysay ka qayb qaatay sidoo kale waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi aqbalaadda uu ka aqbalay inaan xorriyadeedii helo waxaan kaloo u mahad celinayaa qof iyo dhinac iyo hay'ad cid kasta oo ka qayb qaadatay inaan maanta xorriyadeeda helo oo ka xumaa inaan xidhnaado oo ducaynay oo ku taamayay oo rajaynay mar inaan xorriyadeeda helo waxa jira dad iyo aan la garanay oo dacalada caalamka jooga oo aan magacyadooda la aqoon oo khayr weyn rajaynay oo garab istaag weyn muujiyay intan gudaha ku jiro ilaahay baa kuwa og waxaan mahad celinayaa hay'adaha xuquuqda aadanaha ee ka shaqeeyay ee arrimahayga ka hadlay kuwa wadaniga hay'adda xuquuqda kuwa wadaniga sida hay'adda xuquuqda aadanaha ee Hargeysa iyo qaranka iyadana waan mahad celinayaa waxa si gaar ah ugu mahad celinayaa oo aan marnaba aan iga hadhin Amnesty International منظمة العفو الدولية iyadana waan mahad celinayaa hay'adda Human Rights Watch iyadana waan mahad celinayaa barlamaanka midowga Yurub oo arrinkayga ka hadlay isagana waan mahad celinayaa jeel baan ka soo baxay waxa weeye warbaahintuna waxa weeye halkan aad igu timaadeen waxa jira dad iyo badan oo aanan ogeyn oo dhaqdhaqaaq sameeyay waxaan mahad celinayaa saaxiibadaydii muxuu ahaayay ee garabkayga ahaa mar kasta muxuu ahaayay arrimahayga ka hadlayay arrimahayga mar kasta muxuu ahaayay idin la wadaagay ma ilaawi doono waxa weeye way badnaanayaan oo runtii waxaan diidayaa inaan magac gaar ah xusaan diidaya ma doonayo maanta inaan hebel iraado haddaan hebel ku bilaabo hebeladu way badnaanayaan maanta waxaan doonayaa muxuu ahaa inaan intaa ku soo koobo waxaan si gaar ah oo aan ilaaway oo ay tahay inaan ilaawin hooyaday oo runtii iyadu xidhnayd anigu maan xidhnayn hooyaday baa xidhnayd waxa weeye Burco ay ka imanaysay halkan ay igu imanaysay waxa weeye garabkayga ahayd ehelkayga waxa weeye sida ay igu samreena jazaahumullahu khayr maanta anigu halkan waxa weeye hadal argosiya ama hadal maaga ka oran maayo waxa weeye maanta waxa weeye waxaan wad ogtiin yani marxaladda aynu ku jirno iyo xaaladda aynu marayno waa marxalad muxuu ahaayay ay tahay inaynu gacmaha is qabsano waxaan ku baaqayaa inaynu maanta gacmaha is qabsano waxaan ku baaqayaa inaynu bog cusub furno waxaan leeyahay anigu hadalkii uu ku yiri nabiyullaahi yuusuf alayhi salaam markii uu jeelka ka soo baxay walaaladii ayaan aniguna leeyahay waxa weeye shaydaan ayuun baa ina dhex galay wax kale ma jiraan waxa weeye maanta waxa weeye xaqii dambe eegmayno xaqii dambe waan ka nimi bal xaqqa hore aynu muxuu ahay u socono inagoo istoosinayna inagoo isla talinayna inagoo aan aamusayn laakiin waxa weeye wixii hore way tageen waxaanan jeclaan lahaa
inaynu muxuu ahaayey aynu halkaa ku soo koobno waxa laga yaabaa inaad su'aalo idinku taagan yihiin su'aalo idinku taagnaana inta badan muxuu ahaayey waan ka jawaabay mana doonayno muxuu ahaayey waxa weeye wanaag mooyaane